Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Maxamuud Cabdilaahi Xasan. Maanta iyo video cusub oo ka hadli doona dalka Tanzania. Channelka subscribe si videoda like gare kumadna xagga hoose ku qor. Dalka Tanzania ama United Republic of Tanzania waa dal ku yaala bariga qaaradda Afrika. Waqooyi waxaa ka xideeya dalka Kenya iyo dalka Uganda. Galbeedna waxaa ka xideeya dalka Republic of Congo iyo dalka Rwanda. Koonfurna waxaa ka xideeya dalka Zambia iyo dalka Mozambique. Barina waxaa ka xideeya badweynta India. Cabirka dalka Tanzania waa 947,300 oo kiiloomitir oo square ah. Tirada dadweynaha ku nool dalka Tanzania sanadkii 2018 wuxuu ahaa 56,320,000 oo qof. Caasimada dalka Tanzania waxaa loo yaqaanaa Dodoma. Diinta dadweynaha ku nool dalka Tanzania boqolkiiba 61 waa Kristaan, halka Muslimku yahay boqolkiiba 35. Luqadda rasmiga ah ee dalka Tanzania waa afka Swahili iyo afka Ingiriisiga. Lacagta laga isticmaalo dalka Tanzania waxaa loo yaqaanaa shilinka Tansaanida. Madaxweynaha dalka Tanzania magaciisu waa John Magufuli. Dalka Tanzania xorriyadiisii wuxuu kala soo noqday gumeystihii Ingiriiska sanadkii 1964. Dhaqaalaha dalka Tanzania wuxuu ku dhisan yahay beeraha, xagga boqolkiiba 85 wax soo saarka dalka Tanzania uu yahay beeraha. Xagga dadweynaha ku nool dalka Tanzania boqolkiiba 80 ay ka shaqeeyaan beeraha. Waxa kale uu ku dhisan yahay dhaqaalaha dalka Tanzania xoolo dhaqatada iyo soo saarka iyo macdanta. Waxbarashada dalka Tanzania waa bilaash marka laga bilaabo da'da 7 jir oo lagu dhammaystirayo dugsi hoose. Caafimaadka dalka Tanzania waa meel-dhexaad, xagga caafimaadka dalka Tanzania uu yahay bilaash laga bilaabo sanadkii 2001. Xagga ay shaqaalaha dowladdu ay leeyihiin caymis xagga caafimaadka. Cudurrada ugu badan dalka Tanzania waxaa ka mid ah AIDS-ka iyo TB-da iyo malaariyada. Dalka Tanzania waa dalka ku yaala qaaradda Afrika ee aan ka dhicin dagaal sokeeye. Channelka Maxamuud Cabdilaahi Xasan wuxuu ku rajaynayaa daawasho wacan iyo mid qiimo leh. Channelka subscribe si videoda like gare kumadna xagga hoose ku qor.